بسم الله الرحمن الرحيم waxaan salaamayaa shacabka Soomaali waxaan la yaabana nin baa maanta intuu isoo galay oo commentiga isoo qoray wuxuu ku leeyahay waryaama Soomaali baa leh buu ku leeyahay baabul membab waxa iskala Djibouti Somaliland dress buna ugu qoran yahay oo Sky baa ugu qoran oo calanka Somaliland buu wataa وعيالك تشيبك لوجلي Soomaali baa diyaarada idin ku rashaysay oo idin laysay Ethiopia walaalatihiin xornimada meel ay ka jirto la gelin la marin habaabiyay aan u naxsanahay waxa soddonka ka yar ee Somaliland aad baan u naxsan iskoolada loogu dhigay aad iyo aad baan u naxsanahay laakiin Ilaahay ha u gargaarun baa dhahaya waran yaanu dooda lama arkaan baa la yiraahdaa gaaska ku jira gaarisa waxa iskala wiilka Djiboutiyaanka xayawaanyo gaaska ku jira ogaadaya waxa iskala wiilka Somaliland reeska gaaska Somaliland reeska ku jira waxa iskala wiilka Muqdisho degan warshanta Soomaaliyeed baan u doodaa anigu dhul Soomaaliyeed way Japan-kan waxay ka qodanaysaa Shiinaha ka qodanayso umar dul qaadanayna mana yeelino haddaad aqoon u lahayd baa mamdad waxa control jirtay dawladda Soomaaliya iyo Djibouti wada control jiray xilligeeda nasiib wanaag Soomaaliyana awoodii shanta Soomaali way soo laabanaysaa anaa iskale aniga kula hadlaya iskale wariyo Soomaali Ilaahay ha gaaro wallahi waxaad arkaysaa markaan Ethiopia ka sheekeenayo oo dad ka naxay Ethiopia jabkeeda arkaysaa wiilal magacyada Soomaali watay gabdha macqaal Soomaali wariyaha walilaan axmaaro way nagu dhashay war wallahi nin dhiig xalaal leh oo Soomaali biyuro aabiyo hooyada Soomaaliin oo xalaal ugu dhashay wallahi bus Ethiopia jeclaanin laakiin waxaan la yaabanahay waxa ilaan Ethiopia way nagu dhashay walilaan gabdha carruur ka dhashay malayna maso winima Ethiopia ku soo la carruurtii noo keenay kuwa igu soo caayay oo kule maxaa Ethiopia ka rabtaa Ilaahay ha badbaadiye Ethiopia waa idinka fiicanta idinkoo kala qabyalistiyaasha ma aha waxa uu soo qorahayaan rag Soomaali oo ka xun oo fara badan war anigu waan ilmeeyay ila Soomaalinimo maanu bay wax marka walaalayaal waa yaabanahay soo Soomaali way kala tagtay anu baa meel cilla ku daalayo oo waxaan dhalinyarada u kari la ahay ee dhalinyarada Soomaalinimada aan ugu muujinayo way wallahi oo billahi oo tallahi ila ma dhalinyaro i taageerta waaye waxaan u waayay dhalinyaro i taageerta ila waxa ay tahay macnaheedu inay arintan ay jirto ma garatay oo ay jiraan waxyaalo badan oo dadka ma aragtay aan ogeyn baa jiraba dhalinyaradu dhan waa la duufsaday wallahi magac Allah idin kugu dhaaranaya Soomaalinimo wax la yiraahdo war dhalinyaro carrada ka badan magacyaal dhalinyarana ama wato oo soo wada qoraya gabdhihii wiil waxa arkaysa Ethiopia u doodaya oo kule Ethiopia ma jabtaan naga daayay iyo jabinay anaa war Ethiopia waa rabnaa Ilaahay ha badbaadiyo wariyaaya war dadkii ma waashir mas annaga waalan war waxa la dhijiro awal wadar iyo waaxid yaa waalane war hadda waxay noqotayba wadar iyo waaxidkii yaa war ma ani keligay baa waalan ma Soomaali baa waalan caawa yaabanahay war wallahi hadda 5 sano dambe Ethiopia nagu soo joogan wayna hantiday maantaan ogaaday wallahi maantaan ogaaday haddii Ethiopia 5 sano dambe saan aan ku jirin wallahi wayna hantiday waayo dad Ethiopia u doodayo oo u dhimanayo oo waxay soo qorayaan aad garjaabayso ayaan arkay oo Soomaali ah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun wallahi Soomaalinimo waa dhimatay wallahi وريا بلاش بان سودانينا ما شاء الله يردي كل واي كان هذا السوق لا يقول بمد جيبوتي ما اسكل وراني يا ودودا غاسك غارس انا اسكله غاسك كويا لو اوغادي انا اسكله غاسك مقدشو كويا انا اسكله كان سوماليلاند كويا انا اسكله ست سومالي بان اميسن نين اميسن باراه غاسك سومالي با اسكله مانتا اي قودنايسو شينها حيوان يوتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته